ele que planteja a questão de sua declaração de Estado, de sua reação ao candidato em a Câmara do Governo. A Câmara do Governo, a base de ação de Governo, há e o que lhe fez a base de em a Câmara do Governo, ele que planteja a questão de sua declaração de Estado, de sua reação ao candidato em a Câmara do Governo. حالاً كل جعل الله وسارة ذاك لنا إن شاء الله إن شاء الله في هذا القرآن يعني سأجيب ريبورت ما تقول له وسؤال أو قول يا ويديو سويت ما تقول له سأل في عليه الطرف الشعري لما شاف الشعري كشيرة إذا ما قبل اليوم كشيرة بالكيرة ruux waxa noo saaray waxa noo saaray xikir weyn
inaan ciidamada caadi ah keenno. In maamulka dowladda Soomaaliland gaadhaan kombartariga noqoto. Dayaankii baan ka booqay. Laakiin waxaa la xil ciidan isku dhaqsan uu gaadho. Wataan kuu sheegay maalinta meel baa la gaadhay. Uu nagu yirna barsaha waanu tababarnay meel adi cadeeyo kala ku tababaraa maadaama shicib ahaayeen. Dhibaatooyin badan baa ka tahdab yeelaan iyadan kamid a oo dhibaatadeeda leh dugsiyadaasa ka tababarnaa marba qayb sidii qofkii loo ceelanayo waa si qadamaysay oo ciidanka qaranka damshaadkiisa ugu jiraan. Inaan tababaradaasi loo wada gaarsiinana way nagu jirtaa. Markaasay isku tageli kartaa in intoo la isku dhafo ciidamada iyagoo isku dhafan markaa meel la geyn karo. Marka waa tallaabo aan ku socono laakiinse aanaan weli gaarin. Maamulkaas kala dambeeyey dee marba maalin meel geeliya baan arkiyaan yaataa keenay. Raashinka ciidanka raashinka in baa u qorshaysan nin walba intaa u qorshaysan ee adigu uu soo baaskaraysan ubaanu siina wax dheeriya dee kama haynaa intaas waana ogtiin $40 baa yaa qorshaysan taas unbaan rabno ubaan siina laakiin mid ku darso ninka tugarab joogaa amba meelo kala duwan joogaa amba yuba joogaa ama meel joogaan garaabihii saaqaasa loo karay halkaa jooga waxa laga yaaba xaaskiisa haba yaraatee inuu la cuno 15 sano ee halkaa jooga inuu ku dhowdho garaamihii halkaasay ku cunaa dawa dibta waad ogtahay dibta yala qabta waad ogtahay 15 sano xaaskiisa markuu maqayay mushaarka la awqaas ana wuxuu yahay waad ogtahay haddana saasay halkuun dalka ugu shaqeynaya ku dadaalay wataniga haddii ilaahay wax inoo kordhiyo si lahan ka warhayaa milaax inay dhibaataas halkaa garaamiya u kuno isagii xaaskiisa kala maqan yihiin qaladka dartii au naftiisa u horay intaas qorigana uu sib leeyahy weliba ku darsa ninkaa sargi waxba lama hadho noloshiisa markuu qorigiisa iyo naftiisa au u hore qarag uu weliba halkaa u joogo waxba lama hadho noloshiisa sibeeda difaac horta wataan kuu sheegay annaga waajibkayga waxa weeyaan difaaca guud waxay beerahana waa dhex gala marka wax naga furtaan weyno waayo ciidanka waxaa le ubadaan kale ciidanka ummadaa marka ummaddii waxay leenayso inaan dhex galo baa waajib arcadaya ka mid ahay intaa intaan oo ugu dambaysay intaasoo duroodan dhex madiray oo dhowr bilood isku laayay marka tan xisaabka waa ku daraysatay waxwa markay booliisu hawl ku filaan waayaan inay wax ka qabtaan waan caawinaa wax kasma ahaatee iyagaana naga codsada iyo wasaaradda daakhiliga inaan gacan siino sidaasoo quraa kuguya ku geli kara laakiin sida xisaab annagu ma kala jaanin waa intu waa axsaabta Soomaaliland ciidanka ilaaliya waa ciidamada yadi si gaara uguma khaleexama waxaan markay qaadnaa oo qoraasa dowladda markaa hadda markaa joogta oo deed soo ku furaya laakiin dadka anagu dadka waanu simanna waxaan ilaalinaa waa dadka shicib weynahay ciidankana shicib weynahaas kale ama kaydoomatalaga shicib weynaha ciidankas kale kuwaasun baa nabadgudyooda ilaalinaa aan ilaalin doonaa
walaga yaaba dee qof khaldamo inaad aragto oo caadifad ay qaado inaad waayo dhici karta laakiin mabdayan waa taataana imkanaanawo haddii se boliis ay arrintu ka xoog qoraato oo noo yeedhaan oonba iyagaanu gacan siin bas way dhacdaa marmar way dhacdaa يا سؤال كلا يا حد درجة طب ما تنطق شكرا درجة وطاق كل شيء ما كورا فايل بوا سادس انك سابر لي فايل كاو حوو برون رفو طلعي لضلص بسرعة عن شو طلع انت عطو سلم الكل توقبا حدق لان انت عطو سلم الكل طلعي لما حدق لان انت عطو سلم الكل طلعي كابتن انت subiriyo markuu saraakiil sarkaal xaro noqonayaana say afar sano ama shan sano ayuu sugaya qayb baa markaa loo yeeda inama tay loo yeeda faylkoogaasana lagu kala dalaxsiya laakiin kuma kala dalaxsiino aqoontaasuu leeyahay oo matalan graduate halkaas oo kuma kala dalaxsiin laakiin waxa ku dalaxsinaa sanadkooga sayihiin iyo waxaasa ku kala dalaxsiinaa guddi baana loo saaraa taliyaha mar dambaa loo keena laakiin guddi waaweyn oo waaweyn baa loo saaraa guddidaasaa kala saartaa oo ku kala saartaa faylka ay leeyihiin taana qaldana waa sidaa dee aad baad umaadsan tahay taliye